balse waa bareed iyo xilgudashar aan loo bareeray oo lagu xaalaysanayo in kursiga ummadda ka dhexeeya lagu sii haysto hab xaaraan ah 13 Noofembar wixii muddada ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwa sharciyad ku fadhiya magaca xisbiga waa ku hadli karo oo keliya guddoomiyaha aniga iyo ciddii kale loo xilsaaro keliya iyo magaca xisbiga ku hadli karta shalay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weynayd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadanay shalay waxaa gudmadow lagu hubsaday oo gobol baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Soomaaliland waxaa jar iyo meel dara laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa waxaa madaxweynuhu u bareeray sharci darro dastuur jebin iyo jar iska hoornimo go-aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay kabriidda ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Soomaaliland nasiib darro dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga kulmaya inkastoo aan ka dignay in tani dhici doonto sannado badan ka hor waxaa caddaatay inaanu la hadlaynay nin daweyla leeyahay dembi uu badleeyahay taariikhda waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo korin tahriib ah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka komishanka doorashooyinka qaranka shirguddoonka golaha wakiilada ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kumay salayn waqtiga farsamo ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 6aad faqradda 4aad ee xeerka doorashooyinka guud ee 2019 in muddada madaxweynaha taas oo u qoran sidan in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland 9 bilood ma aha in dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo mana aha inaynu kan been sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummaddani dhigatay qodobka 83 faqraddiisa 5aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhigan yahay sidan haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qaban waayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ay muddadooda muddo-xileedkoodu dhammaado waxaa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyaga oo tixgelinaya
muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto. Maanta ummadda Soomaaliland ayaa weydiinaya miyay jirtaa dhibaato amni darro iyo qalalaasi xasilooni la'aaneed oo dalkan aan looga qaban karin doorashada madaxtooyada? Dhammaanteen jawaabteedu waa maya, ma jirto. Waxaan ognahay midkaas, balse waa badheed iyo xilgudasho la'aan loo badheeray oo lagu xaalaysanayo in kursiga ummadda ka dhexeeya lagu sii haysto hab xaaraan ah oo aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey. Xisbiga Wadani marka uu eegay asbaabaha kor ku xusan waxa ummadda Soomaaliland iyo beesha caalamkaba ee jecel wadajirka ummadda Soomaaliland, waa wadalaanshaheeda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland u sheegaya in go'aanka golaha guursidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah. Sidaas darteed, xisbiga Wadani go'aanka wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waayey, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee Sheekh iyo Shariif balaha, haddii uu diiday xal ku yimaada wada tashi, wada hadal iyo heshiis daneeyeshayaasha doorashooyinka, haddii uu dadkii shicibka ahaa ee hubaysnayn ee sameynayay bannaanbaxyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku leeyay, haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku, haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Soomaaliland ku xalin lahayd cakirnaanta siyaasadeed, xisbiga Wadani marna ma aqbali doono kursiyo xaaraan ah ee Muuse Biixi dariiqa dheer ugu soo marmarsooday. Xisbiga Wadani muddoxeedka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13-ka Noofambar. Wixii muddada ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwa sharciyad ku fadhiya. Hal xaaraani hinrig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed, xisbiga Wadani wuxuu qaadacayaa isla markaana qeyru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Xisbiga Wadani waxa uu caddaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guursida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn waxa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Ugu dambayn, waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani oo aan leeyahay guushu maanta ayay inoogu dhowdahay, maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Sida ku cad taariikhda guulaha aadamuhu hantiyo, waxay ku siman tahay inta aad cagaha dhulka ku xejiso aynu u diyaar garowno doorasho madaxweyne. Dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonaa nidaamka, sharciyadda iyo hannaanka doorashooyinka ay ummadani ku heshiisay. Dhammaan xalalka arrintaa ku saabsan waa qaar inoo furan. Soomaaliland ha noolaato! Rabitaanka shacbigu guulaysanaya. Waana mahadsantihiin.